maanta oo ay taariikhdu tahay 29kii bishii September 2019, waxaa noo soo gabagaboobay shirkii shir aqoon isweydaarsi ah oo u dhexeeya xogayaasha guud ee golayaasha xeer dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankaas waxa ay xogayaashu u dhacay laba maalmood oo 28-29kii bisha oo uu ka qabsoomay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Muddadii shirku socday, xogayaashu waxay ka iyo agaasimayaasha guud waxay ka wada hadleen in la xoojiyo lana joogteeyo xiriirka iskaashiga iyo wada shaqaynta xogayaasha guud ee golayaasha xeer dejinta. Waxay xogayaashu diiradda ku saareen muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado hannaanka maaraynta maaliyadda iyo doorka ay ku leeyihiin golayaasha xeer dejinta sidii loo xoojin lahaa isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Haddaba, madasha xogayaasha guud ee golaha xeer dejinta waxay soo jeedinayaan in sare loo qaado tababarada iyo tayo kordhinta wadajirka ah ee guddiyada iyo shaqaalaha baarlamaanada, in si gaar ah guddiyada iyo howlwadeennada looga tababaro meertooyinka miisaaniyadda iyo gorfaynta iyo diyaarinta warbixinada miisaaniyadda dowladda si loo hirgeliyo maaraynta maaliyadda dadweynaha iyo xoojinta hannaanka daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Madashu waxay soo jeedinaysaa in baarlamaanada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya laga caawiyo qabsoomidda doorashada 2020 ee xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madashu waxay soo jeedinaysaa oo kale in la qabto kulankii lixaad ee afhayeennada golayaasha xeer dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo xoojiyo wada shaqaynta, ka tashiga iyo jihaynta mashaariicda muddo xileedka soo socda. Ugu dambeyn, xogayaasha guud ee golayaasha xeer dejinta Soomaaliya waxay u mahadcelinayaan dhammaan intii ka soo shaqaysay barnaamijkan iyo shirkan inuu u dhaco si habsami ah.